حقنا في الدينا ها حقنا لقى وينه قولوا ما لنا كسر هذا الملايين كبافيون باير سنين ما الملا ما يبان هاي مركا وين عز الله سس كسر هذه أو ماذا صاحبته ما جايض ومقلون بسوقع وان قرطاي هاي سيات عساك ولي قالوا جمارن أوكي كجذو كور هذا نعاو عشيس كور عنا أو صدق ذينا ما يلا بذا النقون كل حاجة كده رأينا سامستري حكول ولي يدنا ما وجانسه قف حافظة مرتكوا عشان يسوي حنكسر فائدة يوم حيتها وين سفهمنا ولي بس يصير حق لنا ما الفوبة كفكرة لكن كوسر توي ميسو واحد ذوق وعين أو حاسك وعين مكوش هذا محوي هنا أرسل هذا بلي قد الربي وابنتي قول لسي أنا ما دار ربي صوت أكون دمعين وح كلام ما وناقة قال لي قشكي يا كقشكي حاسك وقفك كامل دكتور ضيقي وضيقي واسمة runa han dadka wanaagsan sidii dabar go'aya ba kamid tahay halka ay guul iyada ay ka sheekaysay haayo kaliye ma haddu markaas xaqtiina dhanbay kaaga sheekaysaa waan gartay ana waxay siriya lagaaga horeey soo talay ka soo reey aan saaxiibta qabo waa caadi oo igu labaysan horaa loo yir laba naag loo nabad ka qooso noloshana ku jira rabtay inaad ka saarto miya asaaga waa saddex xaasli iyo afar xaasli mid ugu teegu jira mid geel saaran oo daadin maayo adiga maxaa hal xas ku dul dhigaysay ka tahay aad bad u dheereenaysaa inaad sirta ka shifanahay ugu kalifin saaxiibta way ugu kalsoontay diyaarunta u sheegto ku aamin maysa adun badalay kiiska ino qabooji midiga ma qalada ba iskaci dibda bayna waxaanu kala la timaado had baynu kala lanaa had kaga soo dhaafin jacaylku had ma la taama ogtahay waa kuu kaliya taasi sirtada xitaa tan ka shifa waxba ka faa'iido maayo way beenaysan isla saaxiibta anagoo aankayga saadiga ku heela geed gaaban iyo geed dheer baan ku fuulin anagoo aankay waxa weyna marnaba shabaq aan ku soo dhicin kana guuleysta waa la arki waa la arki miyad waalanta maxay waalaya miyadna xaaskiga saaxiibtada ahayn oo hadaan ahayna waxay hadda waxa ka sheekaynaysaa saaxiibada ninkeeda maayadiga xaaratin sida jirta maalmahan waan kula socday ishaad aanay i banayd marka maxaad ii fahmi weyday ragga mooday baanan ahayn saadkeynta iska dhaaf aan midku su'aalay xeerka dumarka miyay ku jirtaa in saaxiibta ninkeeda loo daamaro anagu xeerna dhaama balihinba koobila xaasa miya weyday mayma waa inay dakhba jira hadda maxaa iimaanka iska qaadanaya dadka dadkooda u doonan hadda miyay noqtaa iyadu inay koogaato baa fiicnaan lahayd saaxiibta ila yaraanteeda xumkan lahayn maanta nin kale yeelan meenno haye iyo sheekada saweeye marka gurigan sababta lagu keenay ma garan horta ha waan garanaya isku day marka ina xadka ku ekaato haye iyo warama allo qofan wax ogeyn ha cadaabin abeysa guriga ka satay kor odaygan shakeeni salaa iyo caajisi waa si fiican xabiibtii ana suuqa ku raagay maya maya waa soo dheereysa saako iyo ma wacdayna ha way fiicnaayeen haye waa isku sii sheekaysta de waa idin soo noqonayaa صاحبي ضيق كان وحكو شويه تيلا انت عايله يا هلا قال لي يا صبر بدي نمر وال نمر وسرعنا علينا نكر علينا قيامه حتي فكي لا يدي يا حتي ضل يغفر عيد نبل ما في انت ميدان في ارسدا صايه لعيدي ما فرتي فرتان دون انقرا sheegay jabro dadkan ay arkayso meesha wada saaran way ku rarayaan laakiin kuma furayaan bari ma fahantay experience baan kugu la hadlayaa ma fahantay ayaga laftigooda hadda kula hadlayo oo ku raraya oo kugu diray umada oo jambalka kugu tuuraya isaaq iyo hawiye iyo dir kugu tuuraya ayaga laftigooda hadhow ka soo xiranay qolkaas oo furanaya oo fiyu kugu raadsanaya markay arkaan inuu fiyu kugu jiro ayidaadu cirka maraysa ayaga laftigooda qolkaas oo dilacsanaya ma fahantay waxaana isma taraan dadka aan ka dhalanayeyso ku waalin aniga waxaan ku dhihlaa umadaadaas kala hawiyahaas iyo umadaadaas kala dhexgal umadaadaas kala dadku yeeso waliga ku kala sokeyn qof aan soo matid umado dhan ha ku sinaato experience baan kugu la hadlayaa dad wax fahmiisa stay away from these people aan ku salaamayaa ayaga laftigooda ka xiranaya bari laftigooda ka soo furanaya qolal abti wa maasata adkaati adkaati ma horta